دوميها هو سهرده وحبرشاد يسينيس كي قبل كاودال بروفايسر جيك اسمان ايه ايه مانتا كورمير كو سبيه قوبها الدوكسية دا مغانا دا بورمي كسعطو ديوان قرين تاعد بحياشا دورشوين كسومالي لان ايه واتشيقي لباد سيدو كلاكو دوميه وحو كورمير كو سميه قوب دورشوين كيكو يالد ديغانا دا قلبيت كمغانا دا بورما kuwaasiyo si absamiyo uga socotay diwaan galinta doorashooyinka codbixiyasha Soomaaliland waxaana sidoo kale goobahaasi ku sugnaa saraakiil ka tirsan asxaabta qaranka Soomaaliland oo indhayn ku sameeyay habsami u socodka diwaan galinta hadaba gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal oo dadweynaha gobolka Awdal kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan diwaan galinta ayaa waxa uu diray fariintani waxaanu soo marnay dhamaan goobaha ay ka socoto diwaan galintu gaar ahaan goobaha dugsiyada sada hal halka marka ashaado ilaa ana qabad waraqa degmalaqas abuqays yasha dugsiyada magaalada gudaheeg dhamaantood diwaan gelintu waxay ugu socotay si habsami ah alxamdulillaah waxa laakiin dhamaan bulshada reer awdal gaar ahaan bulshada degmada boorme caasimada gobolka awdal waxaan ku wacyi gelin laa inaynu uga faa'iideysano muddadaasi hadhay waa maanta iyo bari inaynu dadkii diwaan gelino gaar ahaan dadkii aan hore isku diwaan gelin waxaad arkaysaan oo bulshada oo dhan la ma fiicnaa inaan tashuush iyo waxna laakiin komishanka doorashooyinka qaranka iyo dhalinyarteenaasi hawsha wadaa sidii ugu fiicnayd ayay u wadaan inaynu hawsha ka faa'iideysano muddada inoo hadhay inaga wax walba adaynu ka keenno xagga cabashada qiimeyno sameyn mayso inaga wax qiimeyno sameyn bulshadeena inuu wacyi gelino dadka tilmaano dadka maanta loogu talagalay in la diiwaangeliyana aynu sida saxda oo hoggo tusaalayno marka insha Allah waxa uu dhalaan waqti gaar ah noo haray dhamaanteen hadaynu nahay gobolkii Awdal si wanaagsan isku diwaan gelino hanan iska ilaalino in laba jeer aan isku diwaan gelino qofkii hore isku diwaan geliyay dumar labaad ku cisho way naga xumaan laakiin waxa uu dhalaan hal la isku diwaan geliyo waana cida hore fursad aanu helin iyo cida hadda qaan gaadhay 15 jir ah labada qof weeyaan goobuhuna walaal si fiican bay u shaqeynayeen hawl wadeenada dhalinyarada jaamacadaha dalka ka kala yimiday si wanaagsan bay hawsha u wadeen kulay waa technology-ad intaan waxaynu u baahanahay inaynu dadkeena tashuush ku furine inaynu is diwaan geliyeen raahno oo kaliya ayaa afarta cishay nagu waajib ah oo ay berri inoogu dambeyso intaas ma odhan laa hal la is diwaan geliyo